kulankan oo ahaa mid looga arinsanayay sii dardargelinta xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo muddooyinka u dambeeyay si weyn isaga kaashanayeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada amniga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, saraakiisha laamaha amniga labada dowladood, gudoomiyaasha gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo Puntland ayaa intii uu socday looga hadlay sii xoojinta amniga iyo la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ee argagixisada Al-Shabaab, kuwa oo la isku soo qaaday kulanku inay doonayaan in colaad ay ka dhaxabuulaan shacabka gobolka Mudug iyagoo adeegsanaya kooxo nabad la calqaladeeya. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan oo ka warbixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay. Waxaa lagu gorfeeyay runtii qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanayd arrinta ku saabsan iskaashi dhanka amniga ah, gaar ahaan deegaamada bariga Mudug, koonfurta Mudug, oo kooxaha argagixisada ahi dhaqdhaqaaqay ka wadaan maalmahan dambe, gaar ahaan aagga Bacad Weyne. Arrintaas waxay shirki looga wada hadlay oo lagu heshiiyey in howlgal wada jira ay ciidamada labada dowladood ay ka wada galaan halkaas argagixisadana looga hortago deegaankaas, iskaashi xoogan oo dhanka la dagaalanka argagixisadana la galo. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga oo runtii maantay offer gareeyay ama ballan qaaday in ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan ciidamada Galmudug ee kula jira furmaha hore, aagga hore ee dagaalka, kooxaha argagixisada ah. Waayo dhibaatada argagixisadu dhinac kasta way saameynaysaa, hadday ka soo gudbaan deegaamadaasna waxay u gudbayaan meelo kale oo caloosha ah. Ka mid ahaa sidii labada maamul ay isu kaashan lahaayeen oo horumarka iyo midnimada iyo bulshada sidii loogu adeegi lahaa iyadana la isaga kaashan lahaa, iyadana meel baa wax la dhigay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo aad looga hadlay, meelna wax la wada dhigay, in arrimaha qabaailkii dhibaatadu ay kala gaadhay iyo shaqaaqooyinkii hore u dhacay ee laga heshiiyey, ee nabadda laga qaatay iyo colaadii laga gudbay, in la dhammaystiro. Wixii taagtaagnaay oo dhinnaa in la dhammaystiro, oo ay ugu muhiimsanayd colaadihii u dambeeyey ee galbeedka ee ka dhacay Mudug, arrimaha in la dhammaystiro, oo nabaddii la qaatay iyo heshiiskii la qaatay, wixii dhinnaa in la dhammaystiro si aysan halkaa dib uga soo cusboonaan wax magarad iyo makas ka faa'iidaysata colaada. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Galkacyo.